kulanti wanaagsan daawadayaal halkaana waa dalmorigus kusoo dhowaada wararka ugu dambeeye soomaalida iyo caalamka qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda etoobiya oo ku hanjabtay in ciidamo ay udirayso deegaano ka tirsan gobolka sool haddaba ciidamadan miyay taageerayaan kuwa somaalilan mahaysetahay xilligana xaaladda haalista ay qaadayaan ciidamada dowladda etoobiya ku sugan deegaana ka tirsan xuduudda wadaagaa labada dhinacxog ku saabsan cabsi laga qabo in ay qayb ka qaataan dagaalka lagula jira eena maamulka sic atuma xogkuaasanyan anwaagi wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qaybka noqonaya muuse bixi cabdi madaxweynaha somalilan oo ku dhawaaqay qorsho ka dhara dhinacyada huwanta ee fadhigood iyaha deegaanada gobolka sool haddaba tilaabada dhinacyadan ay qaadayaan iyo qorshaha dadaalada arrintan lagu bixinayana xog ku saabsan halkan ayaa nin kula wadaagi doonaa qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qaybka noqonaya dowladda turkiga oo ku dhawaaqday qorsho cusub oo markale lagu garabsiinayo dowladda federaalka soomaaliya hadaba qodobo cusub oo lagu soo korriyey heshiiskii labada dhinacay galen kulamadan xiligan halka ay ka dhaceen iyo garab istaaga culus loo muujinaya dhinacyadan ayaan idiinsoo gudbin doona muqkausooarsii shargarnngusoorqybnqo saaiibadagu iran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino wix aratadana qaybta hoose ee faallada janalkana dalmurys nogula wadaag haddii ayna ku bilowna dowladda etoobiya ayaa waxay ku hanjabtay in ciidamo fara badan oo markaasi ka tirsan kuwa milatariga dalkeedae kusugan xuduudahay wadaagaan somalilan iyo etoobiya inay soo gelin doonaan deegaano ka tirsano gobolka sool ilaa ya hadda macadda sababta ka dambeysa in qorshahan ay dowladda etoobiya ciidamadeeda ku soo gelinaysa gobolka sool ay ku dhawaaqdo waxaana khubradda amniga ay aaminsan yaheen inoyeen kuwa lagu garabsinayo ciidamada somalilan ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka si magaalada lasacanod gacanta logu dhigay etoobiya iyo somalilan saraakiil ka kala socda isla markaana ugu sarreeya qaybaha ciidamada milatariga ayaa holay u yeeshay kulamo gargara kuwaasi oo lagu aransanayo qodobo xasaasiya oo quseeya xilligan tilaabooyinka la qaadayo waxaana heshiiska lagu tilmaamay inay qaybka ahaa markaasi ciidamada militeriga somaliland lagu garabsiiya dagaalka gobolka sool haddii ciidamada etoobiya ay soo galaan qaybo kamida gobolka sool waxay fursadi ugu weynsiinaysaa somaaliland waxayna awood u helayaan in magaalada laasacanood ay deegaanada kale ee muhiimka ay gacanta ku dhigaan ciidamo aad u fara badan ayaa horey looga soogeliyey aagga xuduudda loghaye ee ku yaala markaasi deegaanada markaas dhinacyada somaalilan ay doonayaan etoobiya inay ku wareejiyeen si saldhigyaa halkaasi ay kaga samaystaan balse qorshaha dadaalada lagu bixinayo arintan ayaa ah mid xaaladda isbeddel ku samayn karasidoo ae dhinacyadan u horsadi kara inay qaadaan tilaabooyin kala duwan maadaama saamayn aawinasaneen <muchas> arrintan ay ka dhalan karto tilaabooyinka la qaadayo iyo sidoo kale qorshaha mudnaanta ey siinaysa etoobiya ayaa ah in somaalilan heshiisyada ay la gashay ee ka dhabaysa sidoo kalena ay ka fogaadaan waxyaabaha horsadi kara saamayn aawanaasaneen in arrintan laga dhexlo maadaama qorshaha dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinaya ay taa mid la doonayo in looga miradhaliyo xilligan tilaabooyinka la qaadanayo iyo sidoo kale qorshayaasha guud ee la doonayo markaan in dadaalo joogtaan dhinacyadan ay ku siiyaan maadaama waxyaabaha ugu badan eedirad xilligan ayeen sidii looga mira dhalin laha heshiisyadan sidoo kalena diiradda loo saari laha ajandayaasha iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee muhiimka kuwaas u baahan in dhinacyadan ay si joogta ugu guulaystaan qorshaha dadaalada ugu badan ee dhinacyadan anbaqaadayaan iyo sidoo kale ka mihodhalinta tilaabooyinka la doonayo in lagu guulaysto ayaana ah kuwa markaasi si baaxad weyn ay dhinacyadana kaga fakarayaan somaliland ayaa sidoo kale waxay sheegtay marnaba inaysan iyadu ku qanacsanin in gobolka sol gacanteedu ka maqnaado deegaano fara badan oo ka mida maadaama kooxaha huwanto xilligan awooddooda ay sii yeeraanayso ay deegaanadaasi ku sugayeen haddii tilaabadan milateri etoobiya ay ku hanjabtay si toos ay u qaadana waxaa muuqata saamayn aa wanagsanan inay kala kulmi doonaan sidoo kalena xaaladdu xilligan hay isbeddeli karto maadaama dhibaatooyinka ugu waaweyn arrintan laga dhexli kara lagu tilmaamo xilligan mid isbeddel samayn kara sidoo kalena qorshaha dadaalada ugu badan ee xildhigan socda u horsadi kara dhinacyadan inay ku guulaystaan dhibaatooyinka ugu badan ee sidoo kale taagan iyo sidoo kale soo'afjaridda qorshaha sida gaarka dhinacyadan ay doonayaan inay ugu guulaystaan ayaa ah wax mudnaan gaara la siinayo kln looga fiirsan doono maadaama xilligan aragtida ugu muhiimsan ee laqabo iyo waxyaabaha dieradda la saaraya ay tahay in laga miro dhariyo heshiisyadan sidoo kalena dhinacyadan ay ku guulaysaan waxyaabaha ugu badan ee mudnaanta la siinayo oo markii ugu horreyso etoobiya ay si caad shaaca kaga qaadayso in ciidamo ka mida kuwa milatariga dalkeeda ay usoo dirayso deegaanada gobolka sol horey xogan la helay ayaa sheegayey in etoobiya ay qaadi doonto tillaabooyin dhanka amniga lagu xaqiijinayo oo laga samaynayo xuduudda labada dhinacay wadaagaan balse xilligaa dhanka gobolka sol ayaa la sheegayindraa abi axmed cali ayaana militeriga dalkiisa waxaa la sheegay si toosa in ugu amray in tilaabadaasi la fuliyo sidoo kalena kulamadii horey u dhexmaray hogaanka ugu sarreeya ciidamada militeriga etoobiya iyo somalilan in la dhabeeyo isla markaana horey magaalada adisababe uu tegey taliyaha ciidanka militeriga somaalilan nux ismaaciil tana isagoo la kulmay dhigdiisa waddankaasi kalena hadlay qodoba xasaasia oo qusaeye heshiisyada labada dhinac ey garan iyo tilaabooyinka kale ee la qaadanayo maadaama jiraan waxyaabo badan oo la doonayo xilligan in lagu guulaysto si meesha looga saara tilaabooyinka taagan sidoo ka markaay u ambaqaadaan dadaalada ugu badan earrintan lagu bixinayo iyo sidoo kale ka miradhalinta qorshayaasha guud ay doonayaan dhinacyadan si toosa inay ugu guulaysaan maadaama waxyaabaha ugu badan ee xilligan la doonaya arrintan in diradda lagu saaray ay tahay kafogaashaha dhibaatooyin arrintan ka dhasha iyo sidoo kale kaadida tilaabooyin kale uu horsadi kara arrintan in lagu guuldaraysto somalilan ayaa dagaal culus waxay kula jirtaa kooxaha huwanta ee deegaanadaasi ka dagaalamaya waxayna awooddeeda ugu badan xilligan la fahansan yahay inay isugu geenayso sidii magaalada laasacanood iyo deegaanada kale ee muhiimka logudhigila sidoo kalena loo soo afjeerilahaa xiisadda xilligaan tagan dhibaatooyinka ugu badan ee arrintan ka dhashay ayaan ah in huwendon ay durbaba ayagu bilaabeen abaabul kale ay doonayaan deegaanada la soo weerarayo inay ka hortagaan balse kooxahan oo markaasi ku kala jabay dagaalkan ayaa markaan awood ahaan hoos kaamarkaasi kaga hooseeya silaabooyinkay horey u qaadi jiran dhanka kale xubnaha garadada huwanta ayaa isku khilaafsan arrintan waxaana cabsi weyn ku biray ciidamada etoobiya ay sheegtay gudaha deegaanadeeda inay soo gelin doonaan maadaama durbaba ay doonayaan ayago inay qaadaan tilaabooyin kale oo gaara oo xaaladda xilligan tagan kaga sii dari kara qorshaha dadaalada ugu badan ee socda ee la doonaya in diiradda la saaro ayaana waxa u muuqda markaan in dhibaato weyn ay kala kulmi karaan dhinacyadan maadaama somalilan ay diyaarsatay qorshayaal waaweyn ay gu tala gashay in xilligan ay ku guulaysato si kastaba ti madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi ayaa muddooyinka ugu dambeeyey asiguo wuxuu dejinaya qorshaha iyo istraatiijiyadda cusub ee xaaladda gobolkan isbedelka loogu samaynayo maadaama jiraan waxyaabo badan oo diiradda la saarayo iyo sidoo kale qorshayaal la doonaya markaan in lagu gulayso si ahmiyad weyn loo siiyo islamarkaan dhinacyadan intooda ugu badan ay markaas kaga qayb qaataan tilaabooyinka markaan la doonayo in si gaara diiradda loo saaro waxyaabaha la doonayo sidoo kale in mudnaanta la siiyo waxaa ka mid a qorshaha dadaalada ugu badan ee arintaa lagu bixinayo iyo sidoo kale ka mira dhalinta heshiisyada guud ee la doonayo in si toosa loogu gulayso waa markii ugu horeysosomaalilangab ciidamada etoobiya kuwaas oo ku sugan qaybo kamid a dalkeeda dhowaan la doonaya saldhigyo milatari inay ka dhisteen qaybo badan oo ka mida deegaanadaasi maadaama xilligan waxyaabaha gaarka ee mudnaanta la siinaya lagu tilmaamay arrintan sidoo kalena la doonaya in la ambaqaado dhammaanba waxyaabaha guud ee markaa la doonayo ina si toosan looga dhabeeyo si kasta ba ahaatee lama oga halkay wax ku dambayn doonaan balso kooxaa huwanta ayaa xilligan cabsi weyn ka qaba in dhibaato weyn ay ka soo gaari karto dagaalka ay kula jiraan dhinacyadan maadaama waxyaabo badan ay isbeddeleen sidoo kalena xaaladdu xilligan ay u muuqato mid horseedi karta i nde bata e kaddala to wagaag daawadiyaal markaana haddii aan eegno ena dowladaha soomaaliya iyo turkiga ayaa mar kale yeeshay wadahadalo xasaasi oo ku saabsan xiriirka iskaashiga ka dhexeeya labada dal wadahadaladan ayaa waxaa si gaara u yeeshay ra-iisul wasaare kuxigeenka dalka saalex axmed jaamac iyo sidoo kale wasiirka arimaha dibadda dowladda turkiga ee madaxweyne rajab dayib erdogan u hogaamiyo waxaana isku arkeen caasimada ena dalka gambiya halkaas ay ka dhaceen nashir markaas ay yeelanayaan wadamada islaamka maalmahaasu aadana la filayo halkaas inuu kasii socon doono labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arimo ku aadanaaaaaiyosioa labada dhinac ee ay ku xoojinayaan markaasi sanadihii lasoo dhaafay tilaabooyinka la qaaday iyo sidoo kale heshiisyada dhinacyadan ay wada garaen sidii looga miradhalin lahaa war saxaafadeed kasoo baxay dowladda soomaaliya ayaa looga hadlay kulankan waxaana la sheegay in labada dhinac ay isku fahmeen xoojinta qodobadii ay ka wada hadleen iyo sidoo kale markaasi mrka miradhalinta heshiisyada dhinacyadan ay fulinayaen maadaama dowladda turkigu ay ka mid tahay wadamada sida dhow soomaaliya u taageera islamarkaana sheeta dhowaan inay ka taageeri doonta dhanka ilaalinta xeebeeda iyo sidoo kale la dagaalanka wadamada kusoo xadgudbaya waxaana wasiirka arrimaha dibadda dowladda turkiga uo shaaca ka qaaday qorshaha sidai loogu talagalay in loo fulin doono islamarkaana dawladda federaalka soomaaliya ay dhan walba ka taageeri doonaan maadaama la xoojinayo markaasi heshiiska wada ogolka ah ee dhowaan labada dal ay kala seecdeen sidoo kalena uu tilmaamay in dhowaan la amba qaadi doono qaar ka mida qodobada ugu muhiimsan ee diiradda la saaraya iyo sidoo kale waxyaabaha loo baaqan yahay in la fuliyo si loogu gulaysta xilligan arintan dardargelintada iyo sidoo kale kan fogaashaha dhibaatooyinka arintan ka dhalan kara saalax axmed jaamac iyo sidoo kale wasiirka dowladda turkiga ayaa sidoo kale ku ballamay in la xoojiyo markaasi iskaashiga amniga dhaqaalaha ganacsiga iyo sidoo kale waxbarashada si markaasi labada dal ay isaga kaashadaan arrimahan sidoo kalena logu guulaysto waxyaabaha mudnaanta gaarka leh ee diiradda lasaaraya iyo sidoo kale ka mira dhalinta qodobada ugu muhiimsan ee labada dawladood ay ku bixinayaan dadaalkooda labadan la qaaday ee dhanka horumarka la xiriirta iyo iskaashiga dhex maraya labada waddan ayaa waxay soo bilaabatay sannadkii labadii kun kob iyo tobankii oo xilligaasi dowladda turkigu uu dalka markaas u galay caawinta markaasi dadkii abaaruhu ay saameeyeen oo markaasi dhibaatooyin waaweyn ay, ay ku raebteen kulankan ayaana waxauu ku su aadayaa xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay ay labada dawladeed galeen heshiisyo muhiima oo gu horraysa ka markaasi kan difaaca biyaha soomaaliya iyo sidoo kale dhanka la dagaalanka kooxaa huowaysan ee dowladda soomaaliya ka soo horjeeda turkiga ayaana loo arkay inuu yahay saaxiibka koowaad ee soomaaliya wuxuuna sidoo kale ka qayb qaataa dhismaha ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed qaybahooda kala duwan iyo sidoo kale la dagaalanka kooxaha hubaysan isagoo sheegay muddooyinka su aadanna inuu sare u qaadi doono tilaabooyinka mudnaanta leh ee diiradda la saarayo dhowaan waxaad markii labada hogaamiya ee soomaaliya iyo markaasi turkiga ay kulama gaargaara wada yeesheen waxayna sila meel dhigeen qodobo muhiima oo qusiye heshiiska labada dhinac gudahandaa wadil wararkaad kala socoteen sanalkana dalmur iyoswanagaynta muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheer gare nugu sobira qaybkan saaxibada nogu xihan ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkaanaa soo gelinama hasaniden